leeyahay waxa uu leeyahay eed markay daayban rabaa inaan shaqo galaado alla eed baa marka aad dartaan siis food bay aniga ay tahay saacadda min soo dhaw marka waxa way wa alaykum salaam siciid siciid soo dhaw haddii anaga ay dambi noo haysataa ka warrama gabadhaas gabadhaas waaba anaga ay dambiilo naga dhigta ka war waxay baleedahay balaayaha idin orodo soomaali laga baxsan maayo awalba maxay noo orodo maayada ordaysa way socotay ma waxaasan orod la dhaa anaaba dhaame ilaahay rasuulka waaba naagta igu tiri hal bil baan ku teenaho inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun soomaali meel walba waa ka ceebooday soomaali waa u dhammaatay adeerayaal ee soomaali waa hog bay ku dhacdana allah tula aliga ku sii dhacda aday doonaysa anaga naga galaj ma jirtay maraykan baan ka joognaa ka raaxaysanayna abeed wast abeed wasta weye soomaali soomaali hogga iyagaa isku ridayaan ma fahamteen marka arwaa dayaanta waxaan doonayaa mataqaanaa ayadooda un baa waraana hadduu usoo kara soomaali oo dhan waa isku dabadarraa ma kala reebi rabo because ninkan hadda maankaysaa meesha saara soomaali oo dhan baa u codaysa marka ayagaa hogga nagu riday nacalaabeed ku yeesh alaabeed ku yeesha ayaantan inaan kala reebo ma rabo isku wada dabadari raba gabigeedaba cayibaan dabada u qaban raba haddaan soo galo ayagoo dhan baa isku dabadaraya waayo soomaaliya hadda waxa ka socdo dee soomaaliya qabiil walba u codaysa ninkan 214 xildhibaan baa u codaysa marka jireer baa ku jiray jileec baa ku jiray nin walbaa ku jiray soomaalida caadi waa faraha dhaadheer oo qumiyooyinka abaa ku jiray kuwo walbaa ku jiray nijaasoo dhan baa ku jirtay hogga waa lagu riday soomaali hadda maxaa laga cabaaday markuu laga qaylqaylaan la soomaaliya hogbay ku dhacday gabareeyobayobaye alla ciidankii lalaaye allah u naxariistay ciidan kala lalaaye oon hadda arkay marka waxa weeye anigu horaan idinkugu sheegay soomaaliya aniga waxaan idin iri xasan ba haddow soo noqday ha filanina raaxo wax raaxo la dhaho ha filanina hoog iyo halaag sanadba sanadka ka dambeeyo cagaha lala sii galaayo fisha hoog iyo halaag fisha sababto ayadaa isku dhex rida meesha soomo abeed wasta alxamdulilah dhaha inta qurbaha joogto tasbiicsada alxamdulilahi rabbilcaa ilaahaygii xamar naga soo kiciyey soomaaliya naga keenay baan ku mahadinaa allaahu akbar alxamdulilah dhaha alxamdulilah ilaahaygii naga keenay soomaaliyaanu ku mahadinaa faraha laabta faraha saa u laabta alxamdulilah farihiina dhunkada wax soomaaliya la dhaho ma jirto adeer waa isku dhamaatay adeer waa isku dhamaatay baasha hog bay ku dhacda waxaa u walwalin bariiskaaga iyo baastadaada iyo muufadaada inta qasato dib feeraha ka saare dhuusada waxaan ku iriy dardardardar inta ka siiso hore usiiso maxaa kaa garaada soomaaliya soomaaliya kasoo tagtay waa kasoo tagtay soomaaliya xaa kaa qusay badr iyo bariis iyo baad baa meesha naga yaalaana wax naga yaala ma jirta anigu hal qof oo ila dhashta hal gabar baa ka joogta ma fahamteen halkaa gabarna waan kari weynay oo sabab wax baan ku dhirinaa meeshan rajo male rajona kama soo socotee isla soo tog baan ka kari la'ana meeshaasay dhex fadhidaa laga kari laha iyada mindhaadhacaankeedii baa yaalaan u malay marka waxa weeye soomaaliya wax la dhaho ma jira ha ku fikirina ah soomaaliya adeer rajada iska dhig iska daaraja aniguna waa idin sheegay runta anu runtu sanadba sanadka ka dambeeya soomaaliya hog bay ku sii dhacaysaa saddexda sano ee buldaanana uu fadhiyo dad badan oo hadda madaxooda qoyan yahay oo carabkooda qoyan yahay baa qalali oo carabkooda qalali doona oo dhiman doona oo qabri geli doono marka buldaanana adeer wuxuu u shaqaynayaa rag buu u shaqeeyaa ragga soomaaliya xukumo soomaaliya waa la xukumaa oo soomaaliya waa la haystaa gebigeedo raggaas u shaqeeyaa marka soomaaliya waa iibsan tahay waa gaban tahay soomaaliya ha ku fikirin soomaaliya waa dhammaanaysaa soomaaliya waa dhimanaysaa soomaaliya waa baaba'day soomaaliya way hoogtay soomaaliya 15-kii may bay ku dhacday hoog dheer oo 30 sano ee soo socota aan laga soo bixin karin bay ku dhacday baddu waa iib dhulku waa iib qabrigu waa iib lafuhu waa iib soomaaliya is for sell soomaaliya waa iibsan tahay dhulku waa gadan yahay dadku waa gadan yihiin kuwa noolnool waa iibsan yihiin haa midba maalin baa lagu cashayn lagu qadayn lagu qureecan adeer soomaaliya dad baa ku naaxiyay oo kulla cadaystay waana dowladaha dariskeenna kenya ethoobiya kambala
هادو الله إدم هيو دمان تود ويكون عيشان لعاد باكا سوغشر دالك وايو عيدا مدو دي باتشوغو ما أقوله مركا إن محيطر سومالي إن نبض نقطو الشباب كوحا كسي تلالي وكسي بيري ويهشيين ودادكا مقالدة كوه لعاد تنسيني ينا دهي وايدين عاوين إنا كوه سمفتر كودة ويكوتران waxa ku jira oo kala arab ba ku turto ismaaciil umar geelo alla nagu soo amtixaamay oo asagana naga ceesho oo dhiga dadka ku naaxo ba asagana dhinac naga haysto oo noo jibinaayo maxay tahay cadawga noo jibinaayo noo si loogaayo shaqo iyo shaqo ka barahan ismaaciil umar geelo soomaali haday baabado wax shaqo iyo shaqo uu kaleeyahay ma jirto shacab badbaadiyo oo ka badbaadiyo dhibaatooyinka Soomaaliya ma haysto. They don't have a people, smart people. Smart people ma haysto Soomaaliya. Marka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambayso hog aan weligood laga soo bixin karin dib ugu noqonaysa. Marka iska ilow Soomaaliya adeer. Waxba soo tobinina. Waxa wiilashan wariyasha qofa halkan ku dhintay heblow baa la xasuuqay ciidan baa halkan lagu burburiyay heblaawo heblaawo haddana tala maalin bay idin la gudboonay taladaasna waa idin siiyay hal maalin bay tala idin la gudboonay waana maalintii doorashada ahayd maalintii tala idin la gudboonay haddaad ciidantiin iyo haddaad shacabtiinba one day chinese side soo maray maalinkii 15 May bay tala idin la gudboonay. مر الله يا مركز أركتان إن حسن لجسوع اللي يدلك إن الدجال كإنسان يهد وبوريس ومحيط إنقلاب كقفصلا وعطي محمد سياد بالربو وكقفصلا محيط لي من اللي تري بكقفصلا صلنا وحق بتبادل لها الدلك وحقيقة هاي إني ممكن لجسوع تيلي تعبي لي وأسكرتها أسكرتنا وحاول ما ينقبل من مركز هذا أسكر لما هذا أسكر دندنتا بابا أنك إذن تلا maalin ba mid haas ka soo duubad maxay tahay aniga waxa weeye waxa weeye wadulmi baa laygu hays oo maxay dawladda dawlad isku sheega meesha dawladda ma joogtay gabigeeda waxa ku haysta ninka dhigicadka ahaa ee soo sheegado Allah idmaayo Muqtar Roo meesha ku fadhi maxay tahay cadaaladda suuysaado ma qof dhigicaba oo intaas oo ruux soo dilay wa alaykum salaam kawara waxa ku saasu dhaw baa maxay ahayd dolay aad ka subaysay awal Saciido wa alaykum salaam walaal Saciido miyamsa Saciid wa Saciida ha Saciida Saciid soo dhaw Saciido wa alaykum salaam soo dhaw marka waan fiicanahay Saciido waa fiicanahay alxamdulillaah aad baa fiicanahay marka Soomaaliyo Somali is for sale. Somali waxba yaan laga hadlin. Somali la iska daayo, raal laga qaado, hatta wariyasho waxaan dhigay la iska daayo waxan. Ah wax isaga ma dar. Somali goob ku dhacday. Wax laga hadli karo ma aha. Waxa weeye waxan waa wax loogu talagalay. Ar Somali inay papa ad Somali kala sameeyse wax kan oo lagu raaxaysanaya dhig Islaamka. Wala papa inay dadka wala laynaya dadka kasimad ba waxan loo sameynaya rag Soomaaliyeed ba waxan sameynayo Soomaaliya way gadan tahay way iibsan tahay Soomaaliya shacab ma haysto Soomaaliya is for sale Soomaaliya is for sale wala iibsaday dalkaas gacanta uu ka baxay ha islu goynina marka hadla warwareeraysina isla walwaalaysan marka حسن دكي ولد مي حسن دكي وربوك حي حسن نحوي حسن بلدان حسن بلدان الله وش بتعطك ها لا قال انا اوصل اتكو وش خليك الشارع اتكو وش ما هي حاقد ما حد يرى ميرك وصار نقض حاقد ليس هذا ما سوى وش بنعطك لو بقول يا توني يا أفر حلوة والدارات يا در يا هوية يا لوع والباب سكتشو صو ومش من عطر ها ماشي معاه ليش كذا يا ورك أنا ساموس أفكر لسه خمسة لا كلام دنايست على كلام دنايست ما هو بدن تي ذاق قصد يا كي قرباتي وقرباتي كتاع سبعة شهر شقيس دم كذا هرب سعر هذا
رسول ماشان ما لقوا مشغولة ما صاحب هذا حكا قدم كريم ثلا مر بيكونوا قدبوني يا هذا عيد انتهى هذا شعب ته أرك أحب تبادين كرتين أحب شعب انتهى من نوعه هيسن أنا وشعب ما مني ما أنا أصلا كسر القائلنا أفرت ماذا حبوا أو شو جل ميديا كسر القائلسن هدي اللي هلا وأنا الأمسين لها يا وحفهم مسو أفرت حبوا وحفهم مسو وما أنت وحفهم مسو داي أندرستان ضدك كلنا ودنسين you know that وهذا إسكوب الدنسن هو الله يا بس معجزة هذا الله شركي ستو حلو لي سمار يا ذاك الله يسوى ما حد ذاك قربها تشوف يا قبيل بعدامي هي بالقبيل مهم هو ترى يا ترتان كوا سوقات مريكة تشوك تا وشقي ستا تنتها ذا وقف ستا نلفا هي ستا وفرح سنتا هي ضلكي مركل وسوق هذا قبيل بوكا هركيني يا سمار يا نم والبوح كلي مقدش هوي عليه كي كلا سو بدو حلي بس هذا دارات بس كلا ساقي بس سو بدو حلي أنا قايس كلا هر قايس أوكي هاي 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 راح أقول بس سو بدو هتر كونفوك البدر أنا قايس كلا أوكي يا يا فان نور فريق وقت دادر إلا ما أنا قايس كلا أنت ديسان aad isku darmataan oo caanka isu dhiibtaan oo hal calay yeelataan waddo alle idmahayo aad is aamintaan oo aad gacmaha is qabsataan oo is caafisaan oo qabyaalada iska diisan oo haddo alle ku run yahay afiim samax aad istaraadan oo alooshiina marid kee baqti uu ka buuxo iska dhaqda aad irsaasad ku jiraysan tan iyo qiyaamahi هسوق النبات إن عاد أديدنا كرة حيسة النبات هسوقنا كرة إلا أنت قيامها ساسة ساسة هانيسا أنا قال إلهي بأن غصو كيم وضي الله عز وجل الحمد لله رب العالمين بقربنا كينا ما فهمتين ساسة سقوط الدولة الله تان مر وصلوا وباي ساسة سقوط الدولة الله تان وحنكوري أفري الله تانك سعوا سقوط الدقنتي أركا صوماليا وحلي الحال مال حام هي حال كينا سمحت الصوال Somali waa meel baxti dad niyadada ka saaraa meel dhimatay waa u dhamaatay sanad ba sanad ka dabeeyay oo soo ogaan doontaan waxa ka dhaco Muqdisho dhagay faray aan ku dhahay dhagay faray tan hadda waxay noqonaysaa janno janno ma qoro saatan hadda bareera cad bal isku toogtoogan doona bareera cad waxaana fakan doonin xilibanada waxaana fakan doonin wariyayaasha وحانا فكن دورين شعبك وحانا فكن دورين سياسيين تا وحانا فكن دورين ادوال بارا فكن دورين ما لي والبا وحانا فكن دورين اسكرتا